أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك دورني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتها سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو وركي ودن بيجي واد دورني متلا دا أخوذ بحساسي أي نوصو صعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسية قلمودوك أو حق فاسنك بحيسة هو بياشي حالي لغو قراعي دوصة مرهب هالكاسو كسوغن يهي مدحوين فرماج رئيس الوزارة روب ليقار كميداي مدحة مامل قبلية دلقا حساء هاتي ورقي حالي سودة عيايا شيغين هالكاسي عبسي حقن أو لكورمي مدحوين فرماج رئيس الوزارة روب لي islamar kaasina halis xoogan ay soo wajahday hadaba wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxay maamulka magaalada Dhuusamare ee caasimadda Galmudug ayaa ka hadlay hoobiyeyaal qasaare geystay oo xalay al-shabaab ku weerareen magaalada Dhuusamare xilli ay ku sugan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble islamar kaasina wararka qaar xalay soo baxay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo halkaas cabsi xoogan ku soo wajahday afayeenka maamulka magaalada Dhuusamare Bashir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay ugu dambeyntii ka jawaabeen weerarka hoobiyeyaasha ah isla markaasina ay qasaaro gaarsiyeen ururka Al-Shabaab qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ah fahayeenka Dhuusamare ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka hoobiyeyaasha ah ka dambeeyay ay dileen qaarna iyagoo nool ay soo qabteen ciidamada qalabka sida ayaa si heer sare leh kaga jawaabay dhowr hoobiye oo xalay kooxda Al-Shabaab ku soo tuureen Dhuusamare waxaana ciidanka suurta gashay inay qaar laayaan qaarna iyagoo dhaawac ah soo qabtaan maleeshiyaadkii soo tuuriyay madaafiicda sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen hoobiyihii ay magaalada ku soo garaaceen iyo qorihii ayuu yiri afhayeenka ugu dambeyntii waxa uu sheegay in saacadaha soo socda loo soo bandhigi doono warbaahinta xogta howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Dhuusamare magaalada Dhuusamare ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer Al-Shabaab ay ku weerareen tiro madaafiic ah waxaana 12 sano kadib magaalada Dhuusamare ay wajahaysaa xaalado amni aad u culus tan iyo markii laga eriyay maamulkii ahlu sunna wal jamaa'a si kastaba ha ahaatee xalay madaxweyne Farmaajo iyo Roble wadnaha ayay farta ku hayeen dhinaca kale axmed madoobe oo ka degay magaalada Dhuusamare madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamare halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay axmed madoobe oo kasoo kicay tamanka Ismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamare uga hortagay dhigiisa Galmudug axmed kaari oo qorqor iyo mas-uuliyiin kale intaas kadib ayaa waxaa madaxweynaha Jubbaland oo ka qayb galaya shirka wada tashiga Dhuusamare loo gudbiyay dhinaca xarunta madaxtooyada maamulkaasi sidoo kale saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada uu soo gaaro madaxweynaha Budlaan Saciid Cabdullaahi Dani oo isna ka qayb galaya shirkaasi ammaanka Dhuusamare ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay waxaana haatan ku sugan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka shirka Dhuusamare oo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan doorashada ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo gelinka dambe ee maanta sida wararka lagu sheegay si kastaba ha ahaatee magaaladaasi oo xalay amni darro xoogan soo wajahday ayaana la ogeyn caawiye habeen daba sida ugu hoyan doono madaxweyne Farmaajo oo aad ugu cabsada in ay agtiisa xabad ku soo dhacdo dhinaca kale ciidamada Hirshabeelle oo xiray gabar la dhalatay madaxweynihii hore ee maamulkaasi ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa shalay xiray 3 gabdhood oo ka mid ahay 10-eeyo dhalinyaro ahay oo banaanbax ka dhigay magaalada Baladweyne gabdhahani shalay la xiray ayaa lagu kala magacaabaa Kow Deeqo Cabdi Waare oo la dhalatay madaxweynihii xilka ka degay ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare labo Xamdi Cilmi Loos oo la sheegay inay tahay xaamilo 8 bilood ahay 3 run 9 geed oo xalay habeen barkii laga soo daayay xabsiga dhexe ee Baladweyne waana hooyo haysata 3 caruur ahay dhammaantood haweenkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay haweenka Hirshabeelle gaar ahaan kuwa Baladweyne ayaa wajahaya xadgudubyo waaweyn oo isugu jira xarig jirdil iyo handadaad waxaana loo diidan yahay ka qaybgalka banaanbaxyada maamulka loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle weli kama uusan hadlin arrimaha ka taagan Baladweyne waxaase lagu baaqay in ay joojiyaan dhibaateynta dumarka si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa lagu wareejinayay hooyo caruur haysata islamarkaasina iyo mid kale oo xaamilo ah oo xabsiga ku jiro dadka reer Baladweyne ayaa ku hanjabay haddii aysan haweenkaasi si degdeg u soo deynin in gebi ahaanba ay dhigi doonaan oday iyo dhalinyaro iyo caruurba banaanbax aad u xoogan islamarkaasina iswada raaci doonaan reer Baladweyne si dhabana ugu soo horjeesan doonaan maamulka Hirshabeelle oo gacan ku rumiska ahi si kastaba ha ahaatee xaaladda Baladweyne ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraysa xilli uusan weli ka degin madaxweynaha cusub ee Guudlaabe ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ay xoog ku saareen kursiga Hirshabeelle fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah odayaasha hawiya oo dhistay guddi ka shaqaynaya arrin xasaasi ah uusan ogoleyn madaxweyne farmaajo taasi oo ah in gobolka banaadir uu yeesho maamul goboleed madaxweyne u gooni ahay hoteelkii dorad la qarxiyey ee hotel afrik waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha hawiya kaas oo looga arrinsanayay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo maqaamka gobolka banaadir oo dhowaan loo saxiixay 13 sano tar ee matalaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha hawiye ee ku shirsanaa hoteelkii la qarxiyey waxay iska dhex magacaabeen guddi ka soo shaqeeya dhismaha maamul la soo doorto oo u yeesho gobolka banaadir arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor madaxweyne farmaajo saxiixay qaraar 13 kursi oo matalaad ahay golaha aqalka sare looga siinayo gobolka banaadir waxayna tallaabadaasi abuurtay guux iyo kala shaki aad u badan siyaasiyiinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha hawiye ma diidana in gobolka banaadir 13-kaasi kursi laga siiyo aqalka sare balse waxaa caddayn oo shaki badan ku gadaaman yahay hannaanka loo soo dooranayo dastuurkana loo waafajinayo kuraastaasi dorad weerarka ayaa halkaasi ka bilowday wax yar uun kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi beelweynta hawiye balse waxaa isla markaasi hoteelka ka bilowday shir kale oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka beesha ceyr kaas oo ay uga arrinsanayeen kiiska guddoomiyihii dhowaan la dilay ee degmada hodan cabdixakiim dhagajoon si kastaba ha ahaatee hoteelka intaan la weerarin ayay odayaasha dhaqanka go'aan ku gaarin isla markaasina guddi halkaasi ku dhisteen guddigaasi oo ka shaqayn doona in maqaamka gobolka banaadir la sameeyo taasi filla soomaaliya marnaba raalli kama ahan dhinaca kale cabdi xaanshi oo cod xasaasiya u diray qoorqoor iyo wararkii u dambeeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa warqad u diray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor uu ku dalbaday in lagu casumo shirka lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug salaan qiimo badan kadib anigoo ka ambaqaadayo kulanka uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ee ahaa in laysugu yimaado shirka wadatashi ahay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug si looga wada hadlo xalna looga gaaro khilaafaadka ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-dii sebteembar ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay cabdi xaanshi guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo wafdi hogaaminayo ay maanta gaarayaan magaalada dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirkaasi looga wada hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka khilaafka ragaadiyey doorashada soomaaliya waxaa qayb ka ah hannaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya gobollada waqooyi soomaalilan maadaama arrintaasi doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi soomaalilan ay ka mid tahay arrimaha khilaafaadku ka taagan yahay waxaan kala socodsiinayaa in ay noo qorshaysan tahay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo in aanu nimaadno magaalada dhuusamareeb taariikhda maanta ahay si halkaasi aan uga qayb galno shirka ayuu yidhi cabdi xaanshi ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi ayaa madaxweyne qoorqoor iyo reer galmudug uga mahad celiyey sida ay isugu howleen qabashada shirka looga heshiinayo masiirka ummadda soomaaliyeed dhinaca kale dowladda turkiga oo ka caawinaysa soomaaliya dhanka cadaaladda wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdiqaadir maxamed nuur oo u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda tika ilham turus iyaga oo ka wada hadlaya sidii labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen dhismaha iyo dib u habeynta xarumaha garsoorka ee bulshada loogu adeego inta aysan kulanka gelin waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta wasaaradda oo lagu wado dib u dayactir lagu doonayo sidii bilicdeeda loo soo celin lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda soomaaliya mudane axmed yuusuf xasan ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda dika ay iska kaashan doonaan dhismaha xarumaha garsoorka dalka xaqiijinta iyo sugidda ammaanka goobaha ay ku yaalaan maxkamadaha dalka madaxa hay-adda dika ilham turus ayaa yiri waxaan booqasho ku tegay xarumaha ay ku shaqaynayaan maxkamadaha waddanka wakhtiga aan tegayna waxaa ka socday u adeegidda bulshada cadaalad raadiska ahi ayuu yiri calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.